waxaa halka lagu qabanayaa xaflada qalin jabinta ardayda Soomaaliyeed ee digata iskuulka Toronto ah iskuul dadka lagu baro xirfado kala duwan iyo luqadaha waxaa xaflada qalin jabinta goobjoog ka ahaa waalidiin maamulka iskuulka macallimiinta madaxda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa iskuulka sanad kasta u qabtaa xaflad sidan oo kale ah taasoo loo qabto ardayda waqti badan soo gelisay waxbarashada waxaa goobta xafladdu ka dhacaysay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka taasoo ardayda qalin jabinaysay farxadda lagula qaybsanayay dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta goobta ka hadlay ayaa ardayda ugu hambalyeeyay guusha ay gaareen waxaan u mahadcelinaynaa una hambalyeynaynaa maamulka iskuulka oo ugu horreeyo macalin haashim iyo dhammaan macallimiinta kale dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen in la soo saaro arday taya leh oo ka dhisan dhinac kasta hadday noqoto kombyuutar iyo hadday noqoto luuqaddaba sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan xafladna qalin jabinta ah ee ay nagu maamuusayno dadaalka ay soo bixiyeen ardaydeenna iyo sidoo kale waalidka iyo qaraabada juhdiga iyo dhaqaalahaba ku bixiyey in ardaydan maanta ay soo gaadhaan heerka ay taagan yihiin waxaan ku faraxsannahay ardaydayada quruxda badan oo ku qalin jabinaysa maanta jaamacaddooda waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo waalidiinta dhammaan sidoo kale maamulaha iskuulka master haashim ayaa isna ka hadlay muhiimadda iskuulku u leeyahay bulshada soomaaliyeed oo ku nool dalkan uganda waxaan rabaa ugu dambeyntii iskuulka koorsooyin kala duwan uu bixiyaa of course bilaadananahay laakiin waan dadaalnaa magaaladana waa lais ogyahay sax iskuulka luuqadda ingiliishku bixiyaa iyadoo level walba leh sidoo kale wuxuu bixiyaa kombyuutarka oo very important u ah backbone u ah graphic designinkii oo haddaan kusoo darnay iyo koosas kaloo fara badan ayuu baraa sidoo kale casharo online ah ayuu dhigaa iyo kombyuutarkaba intaba wuu dhigaa soo waxaa la doonayaa koorsooyinka kala duwan ha noqoto kiswahiliga short courseskaasoo dhan inaad noqoto qof ka faa'iidaysto waqtigiinna inaad noqotiin dhammaan ardayda qalin jabinaysay ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda maanta waa faraxsanahay waxaa halkan taaganahay inaa farxadda la qaato ardaydeeda iyo macallimiinteeda farxaddeeda lama soo koobi karo maanta magacii waa cabdisaaq yuusuf cabdisabiye waxaana ka mid ahay ardayda qalin jabiyaasha maanta halkani aad iyo aad aan u faraxsanahay inaa halkani maanta ay tahay qalin jabin maanta ay tahay qalin jabinteeda waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda dhammaantood maanta waan faraxsanay inaan ka qalin jabiyo iskoolkayga toronto adult language school aan one year soo waday aada aan u faraxsanahay ahmed british warbaahinta qaranka kambala uganda